gabadhiisi isaga uu dhalay oo 17 jir ah ayaa si meher hoose ah oo qudba sira ah soo u nikaaxiyo isagii loo geeyay oo liirshiqo kaalay gabadhaan ugu meheri durba waa gabadhiisi isaga uu dhalay maxaa dhacay kadib salaamu alaykum saaxiibyaal kulan wanaagsan waa mar kale qisa iyo qalbi taabat qisada ama sheekadan oo xaqiiqo ah dhacda runa oo dhacda ah waxaa nala wadaagay mid ka mid a culimaaudiinka ama wadaadada aadka looga yaqaano magaalada muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobolka shabeellada hoose gaar ahaan deegaanada marka braawe iyo dhulka kale ee xeebaha ku xeeran intaanu gudbin dhacdadan yaab kale ee wadaadkan qabsatay waxa uu ii sheegay inuu ahaa shiikh soomaaliyeed meherada sameeya dadkan isku nikaaxo laakiin waxa uu ii tilmaamay dhallinyaro ku sugan magaalada marka inay la soo xidhiireen una sheegeen wiil ay asxaab yihiin inuu ka imaanayo magaalada muqdisho loogu talagalay gudaha magaalada marka inay isku arkaan kadibna gabar uu ku nikaaxiyo qaab qarsoodi ah gabadhaas waxaa loo sheegay sababta loo meherinayo inay tahay in aabaheed uu yahay nin dabeecad adag oo aan diyaar u ahayn in gabadhiisa uu ku meheriyo ninka ay jeceshahay sidaa daraaddeedna la jeclaystay in la meher xado amba la sameeyo waxa soomaalidu ay u taqaan qudbasirada adduunyo wax walba waa arkaysaaye wadaadkii oo caanka ahaa amba ku magac dheeraa sheekh cabdi laakiin naanays aada loo yaqaanay oo dhanka dariiqada lahaa ayaa isla markiiba arrintan aqbalay wuxuuna ogolaaday meherkaasi inuu rido diyaar ayuu noqday kadib markii ay soo baxeen oo ay magaalada marka yimaadeen wiilkii iyo gabadhii laysku meherinayay ayaa wadaadkii lagu wargeliyey in la yimid kadibna uu isku meheriyo gabadha iyo wiilka waa loo sheegay sababaha keenay in gabadhan la meher xado wadaadkii oo ahaa mid ka mid a culimaaudiinka meherada ugu badan ee qudbasirada sameeyey ama nikaaxa hoose ayaa durbadiiba waxa uu yimid gurigii lagu ballamiyey si meherkanna meeshiisa uga sii wado amba uu u rido wiilashii ayaa u sheegeen gabadha iyo wiilkii asxaabta ay ahaayeenba in safar baabuur ah ay ku yimaadeen magaalada marka halkaasi ayaa laga wada baxay shiiqii ayaa loo tegay inta shiiqa loo tegayo ama halkaa la tegayo gabadhu ma oga shiiqa meherinayo inuu yahay aabaheed ayada dhalay shiiquna ma oga gabadha qudbasirada loo soo waday ama meher xaditaanka in gabadhiisii ay tahay waa 17 jir wuxuuna ku ogaa dhigashada mid ka mida dugsiyada sare ee gobolka banaadir hooyadeed ayuu ku biili jiray inkasta oo ay kala tageen haddana caruur kale ma uusan lahayn sida uu shiiqu naftiisa noo xaqiijiyey gabadha oo keliya ayuu dhalay wuxuu weliba leeyahay cid walba oo gabadheedii ka soo doonato inaan sii ayaan diyaar u ahaa habeenkii oo dhan waxaan aada ugu walaacsanaa ayuu yidhi markii la sheegay sidee nin aabba ah gabadhiisii oo lasoo doontay uu u diidi karaa taas ayaan igu dhalisay in ameerikaan rido ilaan waxoo dhanba waa wax la dhoodhoobay oo aan waxba ka jirin ee gabadha lasoo wado waa gabadhiisii cid u timid oo ka soo doonatana ma lahan laakiin aqoon darro ayaa meesha ka dhacday gabadhan aabeed braawo ayay ku ogeyd marko banaankeeda in laga nikaaxinayo ayaana loo sheegay intaas markay dhacday ayaa wadaadkii iyo wiilashii gaari qaasa kiraysteen magaalada banaankeeda la aaday magaalada banaankeeda markii la aaday oo meeshii la geeyey ayaa layidhi shiiqi aaway hebelaa ku maqan shiiqiyaa lasoo waday waa la keenay shiiqi markii la keenay gabadhii la tusiyey waa gabadhiisii gabadhii naxdin isagii ama kaag wiilashu waxay leeyihin maxaa dhacay maxaa jiro intay wax ka wuxuu yidhi soo dhawaada soo dhawaada gabadhan anaa dhalay waa gabadhaydii wiilashii uu leeyahay oo gudaha ku jiray inta doodu ay socoto wiilkii gabadhii waxay u sheegtay qofka u keena aabihii inuu yahay gudaha lagu muruunsan yahay ma baxsanaa ma cararnaa ma orodnaa qalqal ayaa meesha ka dhashay yaab fajac wuxuu yidhi problem sama leh wiilkan gabadha ha ii siiyo dadkiisa ha keensado anaa caad u siinaayo anaa diyaar o inaan ku meheriyo laakiin marka hore gabadha ha igu soo wareejiyo gabar loo diido ma jirto waa u ogolahay adeeradii ha ii keeno sheekada cajiibka ah ayaa rabaa inaan idinla wadaagee intaa markay dhacday wiilkii waxa uu ku yidhi diyaar waaye waa ogolahay
dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho aabihi kama uusan harin gabadhii uu soo waday hooyada loo keenay nikaaxii qudbasirada ahaa ee meher xadka ahaa waa la bedelay nikaax caadiya ayay ku sameysteen gudaha magaalada Muqdisho waxana wiilka la yiri soo diyaar garow gabadhii waa lagu haynaya ninkan wadaadka ah wuxuu u sheegay in dhowr boqol oo meher oo saasa oo hoose uu sameeyay laakiin wuxuu tilmaamay inuu go'aan ku gaaray gabi ahaanba inuu iska joojiyo meherka hoose maadaama uu sheegay in markii gabadhiisa laga hor keenay uu dareemay naxdin badan isla markaana uu yiri sidaan oo kale waalid fara badan ayaa suuragal ah inaysan raali ka ahayn gabadhoodii ayagoo ogeyn in la meheriyo taas ayaana ku dhalisay in uu qaato dareenkaas waalidnimo mar gabadhii caruurna uu ka dhalay haddii masaafo amba qudbisiro loogu keeno ka waran gabadha aad qudbisirada u kaxaysanayso haddii aabaheed aad u geyn lahayd ama adiga ku dhaaday gabadhaada oo qudbisiraha lagu keenay lagu yiraahdo igu meheri qisadan waxaa nala wadaagay wadaadka arrintu ay ku dhacday sidaa daraaddeed waa mid u baahan inaad wax badan ku fahanto oo aad ku cimri qaadato waxayna qayb ka noqotay oo nasiib u yeelatay in lagu soo bandhigo barnaamijka qisa iyo qalbi taabad ee ka baxa channelkayga saaxiibada ka helay waxaan ka codsanayaa asxaab badan in ay la wadaagaan mid iyo labo ragga qudbisirada jecel hoos nooga wac.